gayga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan oo hortagay kulaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo ee naysan ka dib ka dhacaan. Iswaan ayaa sheegay in indhaha lagu wadahay doorashada 2020ka waxauna hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanka uu meel mariyo nooca doorasho ee Soomaaliya yeelanayso iyo in la dhaqangeliyo wax ka bedelkii lagu sameeyey xeerka asxaabta siyaasadda ka hor dabayaaqada December. Dib u dhac ku yimaada hannaanka doorashada ee Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa geeddi socodka doorashada 2020ka ayuu yiri Aswan. Hase yeeshee waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dhaqaalaha ay u qoondaysay diiwaangelinta codbixiyaasha, inkasta oo horumarka farsame ee la sameeyey uu yahay mid ifafaale wanaagsan muujinaya, haddana waxa hoosta ka xariiqaysaa baahida loo qabo in la sameeyo iskaashi siyaasadeed oo ku aadan hannaanka doorashada sanadka 2020ka. Iyadoo taasi ay jirto, waxa uu aad u bogaadinayaa kulanka ay maalin ka hor ku yeesheen madaxweyne farmaajo iyo madax isaga ka horreeyay ayuu raaciyay hadalkiisa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warka Star TV.